السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأحمد ينيك باي حوب الدكشن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تمحبرنا أنا عشر كاني قهري أدو بريميا مركا ولا أدو بريميا معكو برنا أنا لو أتندق مسا لو أتندق إن كيرا يكو برنا سا مركا ولا معكو تصايا بيسك هوسا مسا أساس كهوسا إن كو تصايا مسا بلا وقهري قابك ولا أستمع لها مركا ولا هدادا وح قبر أول هن قبل هدادا وح قبر أول هن أبكن إن شاء الله ما تأيد سفعا أوك البرد نونتا أنا قلدو قلا مركا ولا المحاستمع على سوء أجدين أدو بريميا 2018 ya asmaana sidoo kale walaal hadaarta inaan soo dhulin gareesid 10 aan soo sharxaa jiro si qaabka loo soo dhulin gareesid Adobe Premiere mise all adobs aa jiro marka walaal description ka hoose mise comment ka hoose aan pin kuugu dhahayaa ee halkaas ka soo dhulin gareeso marka walaal aan gudugalna 10 ka markaas aad ku dhufanaysa marka walaal hadaad bayxo production wili aad ku soo biirin fadlan ku soo biir adigoo taawana subscribe gambaleelka yarna ku dhufo si aan la socotid mar walba soo dhigno muqaalo cusub. Marka aad walaal saas u gashid wajigan horo ayaa ku soo baxaya markaas maxaa leedahay new project aad ku dhufanaysa new project marka ku dhufatid marka walaal halkan ay ku soo bax marka project aad mise magac u bixinaysa waxa sameeritid magacada magacaas aad kaga qornaana marka walaal magacaas u qoritid hadaarta maal ayaa ku soo gareysan kartaa dhow browser aad ku dhufanaysa dhow lacala marka aad project aad lacala computer ku ka dhimo soo noqdo halkan ay ku soo gareysan kartaa markaas aan halkan adoo halka soo maarto ku tusay document qaybta document adobe premiere qaybta saa ka sii raadin kartaa dalcala u baahantay marka walaal okay aan dhahayna inta kale ku mas mashquulaano okay aan ku dhufanaana marka walaal adobe premiere aan saas u galno afar shan box soo baajir intan box yahan kan box walaal waa import marka wax soo gelinaysi waaye kana waa thumbnailki waa thumbnailki kana waa screen ka waxaan ka fiirsanay program ka waaye kana waa source key marka insha Allah markaan gudaha galnaa arki doonta marka wal hadaarta inaad yaacna project aad soo gelisid marka halkaas aad ku dhufanaysa right click aad leedahay import ayad ku dhufanaysa marka import aad ku dhufatid maxaad soo gelinaysa maashi ku jira ayad raadinaysa ana duwaka waxaan hadda codkii waxna halka hamra soo gelin muqaalkana rawn inaad tusaalan nagu tuso hamra halad gareen marka halad gareesid open it leedahay si automatically ay kugu soo galayaan waahag walaal waxa soo noo soo galan kor u jiidi karta si fiican aan u fiirin karta waqwas walaal way noo soo gala dhamaantay waxaan calaamadaha aad aragtay waa codkii kana waa muuqaalkii hadii kale haddii aan magaca ay kugu qoriin aragtay inaad fiirisid halkan aad ku dhufanaysa list view aldaha yaacna si iqul qoriin magacii iyo maxaa lagu tusaya saaska yihiin soo maartid ee waqtiga soconayaan soo maartid walaal markaas saas u fiirin kartaa marka walaal maxaan sameynaynaa lacala hadaartii inaad kala dudurjisay hada hadaartii kan ina maal kala asaaritid halkana gashan kartaa meeshaas ay gelin kartaa soo maartid halkaas ay gelin kartaa markaas waa control panels ala kuma waa panels marka aad dhaqaajinaysaa way sidoo kale walaal hadaartii in hadda waxaan soo gelinaa maashan maxaa sameynaysaa waa soo jiidaysaa marka aad jiidid halkan ayaa soo gelinaysaa saasa u soo gelin kartaa saasa u soo jiidi kartaa wakaas walaal waan soo gelinay shaashadan hadda way yar tahay inay weynaysid tana waxay hoos u dhigi marka saasa u weynayn kartaa waahay walaal markaas waan soo gelinay play ayaan leenahay wakaas muuqaalkaas ayaan soo gelinay marka walaal muqaalka daarta inaad si fiican u fiirisid calaamada blue asas u saarasa marka keyboard ka mash mart escape mash ka hooseeso aad ku dhufanaysa marka si full aad u arki kartaa marka hadaad waxa culus hada ka dirintid halkan aad imaanaysa waa si yareynaysa full 1.4.1 aad ka dhigaysa marka ka dhigtay hadda play aan leenahay si smooth ay u socono maadaama quality uu ka dhimay balse marka uu export aad dhis marka la bixisid siis caadi hore ayuu ku laabanaa HD ayuu noqonayaa taas waan fahmnay marka walaal hadaarta inaa qaab hadaarta inaa jirjirtid muqaalkan mise aarta qayb inaa kala jirtid maxtimaanasa tanaad ku dhufanaysa markaad ku dhufatid waa kala jaran kartaa muqaalka qayb ay ka kala jaraysaa soomaarta hadaan kala jarnay hadana maxaa ku laabanaysa misa kon maxaa taawanaysa V ayaa taawanaysa keyboard ka daartid
tana tabadan ka wal istimaal waay waxa ku jireysay waay reza tool aya la daa hadaad u baahan sidoo kale idan si aad ku dhufanaysaa keyboard ka aya istimaalaysid marka daar inaan kala turturjino saasa dhigi karta waa durjin karta Soomaartis qaybtan hoose walaal waa audio waay ana muqaal kada maadaama cod wadinin balse haduu cod wato qaybtan ayuu ku soo fuulaa qaybtan korana oo halkaas ka bilaabatana aydana sidoo kale waa qaybta muqaalada waay marka walaal hadda tusaale ahaan hadda muqaal aan rabnaa inaan qayb ka soo jarano marka tusaale ahaan hadda kan oo kale markaas waa dhawa click aya siinaysa dhawa click markaas siisid halkan ayuu ku soo fuulaa Soomaartid marka tusaale ahaan hadda muqaalkan aan rabnaa inaan qayb ka soo jarano markaas maxaa sameynaysa daartii qayb daartii inaan ka soo jirtid tan aad ku dhufanaysaa waa ay daartii keyboardka ku dhufanaysaa dhamaadkan hadhowna intaas tusaale ahaan oo kale intan bis aan rabnaa inaan ka jarano hadhow maxaa leedahay out waa leedahay mark out markaas maxaa macnaheedu maxay tahay qaybtan ayaad ka jarnaysaa un hore muqaal dhamaantiis ma qaadanay markaas qayb bis aan ka qaadanay markaas maxaad ku dhufanaysaa waa soo jiidaysaa drag the video only yellow day hadda cod aad rabtina codka bis halka ka soo jiidaysaa had maadaama muqaalkan cod wadinay muqaalka bis aan rabnaa markaa waa soo jiidi markaas daarta korkiisa saar kartaa daarta waa la simi kartaa korkiisa hadaad aad saartid muqaalkan hadhow markii hore muqaalkan ayaan daawanayna markaan daawanayno kana u bedelmi hadana kiis sare ku soo laaban kara waa B Royal ayaa la dhaa waxa soo kale waad ku dhufanana Soomaartid waxa wala muqaalkii kale ayaa halka ka sii balaabnay marka wala hada muqaalka marka aragtid tusaalan hadaan turjino hada muqaalka soo qaa inaan yareynaan rabnaa marka saas uu yareeyo space series ay ku jiro marka taas oo kala marno maxaa sameyn karta hadii kala space ka marka ku golo waad ku dhufani halkaas marka ku dhufatid right click aad leedahay delete aad ku dhufana saribad delete aad ku dhufani hadii kala maxaa ku dhufan karta tana ku dhufan karta marka aad ku dhufatid waad ku durjin karta Soomaartid dhaw wax space ma arkaysid marka muqaalka aan turjino Soomaartid wax space dhexdiis ma gala muqaalka balse waana yareeyna muqaalkii marka aad daarid walaal inaad codka asaartid waa ta codkii waa ku dhufanaysa codka codka marka aad ku dhufatid waa soo jiidaysa marka aad soo jiidid waa ka codka waa saari karnaa amar play aan leenahay waka walaal codkan waan saarnay adaartid codka inay qayb ka jarno sidoo kale asan hadaarta qayb ina ka jirtid sidoo kale maqaskay aad maanasa marka taas imaatid waad jiraasa marka daarta in qaybta kale iska tuurtid waad ku dhufanaysa marka right click aad leedahay delete aad dhaasa mise cut mise keyboard ka aad qaybta delete ku dhufanaysa marka wal hadda waan jirna Soomaartid saas ay u sameyn kartaa marka wala hadaar hadda muqaaladkan ina effect ku dirtano si yaacna slide mise waxyaalaha transition hadaar ina ku durno qaybta marka maxay maanaysa effect aad ku dhufanaysa marka effect ku dhufi waa kuwan marka wala way jiraan transitions balan aya jiro hadaarta effect hadaarta kan codka daarta laala codka da jirto oo qayb qayb ku go'ayo tan ayaad isticmaali kartaa qaybta codka ayaad isticmaalaysa marka hadd maxay maanaana hadd video transition ayaan maanaana marka qaybtan ayaan isticmaalana marka isticmaalno hadaarta qaybtan aad ka dhigi kartaa qaybta balaaga nooca saad ka dhigi marka labada muuqaal markaas daba marayaan saas ayuu kula noqonayaa mise qaybtan kalaan saarana markaas walaa saas oo kale ayaa sameyn kartaa hadda waan ku dhufanaana marka wala waa transition masha Allah oo qurux badan marka wala saas ayaa sameyn hadaartid thumbnail hadaartid inaad suful u aragtid waa kala durjin kartaa halkaas Soomaartid halkaas ay ku kala durjin kartaa si fiican soo aragtid marka waa xaalad badan ayaa ku sameyn kartaa barnaamijkan wala waa barnaamij oo isticmaal badan dadka waa Adobe Premiere marka wala sidoo kale hadaartid inaad soo dhulan gareysid si hore aan kuu sheegay description ka hoos ayaan kuugu reebay halkaas ay ku soo dhulan gareysan kartaa 10 aan soo sharxay jir 10 kaas ayaad u raaci kartaa in
markaas walaasas ayaa sameyn kartaa. Transitionka walaal Soomaartid dhaxda si kan oo kale ma maxal raba inuu dhaxda ku eegno markuu isbedelaa Soomaartid, marka hal gees bis ayuu isku bedelaya. Marka walaal maxaa sameynaysaa transitionka ku dhufanaysaa, marka transitionka ku dhufatid marka maxaa imaanaysaa effect ad imaanaysaa. Effect marka imaatid maasha ad ku qorantay end at cut ku qorantay maxaa ka dhigaysaa center ayaa ka dhigaysaa laba dhaxda ka dhigaysaa. Marka the play aan leenaho marka walaal saasaan sameynaysaa. Sidoo kale hadda walaal marka diicanaha muqaalada istimaacisha baalku uu kuu sheegayaa, hadda sidoo kale hadda muqaalka marka istimaacno wuu noo sheegaa Soomaartid muqaalada istimaacisha iyo kuwa istimaacno uu kuu kala sheegayaa. Kuwa hadda markaas kuu saaran waa muqaalka istimaacno, haddaad ku dhufatid muqaalka ayuu kuu geenayaa. Sidoo kale codka hadda ka istimaacisha codkii wuu ku tusayaa, hadda cod maana ka istimaacalin cod ma laho, muqaalada aad istimaacisha dhammaantood uu kuu soo saarayaa. Marka hadda codkan waa istimaacalnay, codkana maana istimaacalo Soomaartid. Marka walaal saasaan sameynaysaa. Marka hadda walaal maxaa rabnaa inaan sameyno text aan rabno inaan ku qorno, qoraal aan rabno inaan qorno. Sidoo kale halkaas mashas t-daad ku dhufan keyboardka mise maaska ayaa click siin kartaa. Markaad ku siisid saasaa text ku dhihi, markaas right click aa leedahay. Marka text maxaa rabnaa inaan lahaa intaas oo kale inaan ku qorno, markaas waxa doonto ku qoran kartaa. Text ku kaas walaal waan qorna, haddana maxaa rabnaa text kale inaan qorno. Sidoo kale asaan hoos aad imaanaysaa saasa u jiidaysaa ku kalaan roon inaan qorno. Marka aa walaal saas u qortid text maxaa inaan hoos inaan ku turjinaan rabno hoos, markaas maxaad ku dhufanaysaa via taawanaysa mise selection toolka ku dhufanaysaa. Marka waan dhaqaajinaynaa marka walaal hadda text inaan edit gareynaan rabno, markaas maxaad imaanaysaa Windows mise initialkaas graafkaas aan rabo inaan kuu soo baxo. Haddaad arkin maxaad imaanaysaa window, markaas waad ka xulanaysaa initial graaf ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid sidoo kale haddana waa imaanaynaa textkaan rabno inaan hagaajino. Marka walaal fartaan ka bedelaan haddaad artid t-daad imaanaysaa, markaas waa halaad gareynaysaa. Marka halaad gareysid maashan aad imaanaysaa maashay ku qorantay text aad ku dhufani. Marka walaal far walba ka dhigan kartaa, hadda noocaas aan ka dhigna fartaan rabno inaan yar weyneyno. Marka walaal hadda farta aan saas u sameyno, hadda arti farta saas u weyneyn kartaa. Marka walaal halkan aan ka hayo, hadda farta halkan aan ka bedel, hadda arti dhaxda ku toosinayna hadda santa leenahay dhaxda ku toosinayna. Marka walaal saas u sameysid, marka hadda maal cilaas kaga dhufani, markaas taasaan ku dhufanaana rectangle-ka saan soo qaadanaana. Rectangle markaan soo qaadano marka hore noocaas ayay kuu tahay. Marka saas ay tahay, markaas waan ku simaanaa waad qawani. Marka saas u qawita halkaas ay geynaysaa box series aan rabnaa gelino rectangle-ka saasaa u saarasaa, hadana farta dhanaa la ekeysiini. Marka farta saas oo la ekeysiisid maxaad imaanaysaa fuulta ka qaaday stroke aad saarasaa. Marka stroke aad saartid waxayaan ku daraanaa waxaaga wala. Marka daarta stroke kalka waa ka bedeli kartaa, kalar baa gelin kartaa. Hadda kalarkaas guziska ayaan ka dhignay mise cadiinka aan kusoo celinaynaa, cadiinka ku fiican. Marka saasa u sameysid marka waan fiirinaana. Marka waa haag wala hadda farta taas waa noo hadagta. Markaas maxaa rabnaa inaan animation yar inaan gelinaan rabno. Marka maxaa sameynaysaa effect aad imaani. Marka effect imaatid effect wala marka saan soo imaatid baasha soo jiidaysaa. Markaan soo jiidina maxaad ku dhufanaysaa positionka aan ku dhufanaana. Markaas waa animation yari saa rabno inaan gelino, waad ku dhufani. Markaad ku dhufatid sidoo kale haddana balaawiga aan kusoo laabanaana. Markaas waan jiidaynaa farta dhankana rabno inay kasoo baxdo animation aan gelina. Marka saasaa dhahadid. Marka hadda walaal play aan leenahay Soomaartid, hadho dhankaas ay kasoo bixi doontaa. Waa walaal marka saas u sameyn kar. Marka dhow maxaad ku dhufanaysaa, waad ku dhufani. Easy out aa leedahay tana, sidoo kale easy in aad ku dhufanaysaa. Marka maxaa rabnaa farta marka ay soo baxso inay yacnaa si smooth ay kusoo baxdaan rabna, si yacnaa tartiib inay usoo baxdo.
marka ku dhufatay hadda marka waan jagaranana. Waahay walaal marka hadda waan sameeynaa farta. Hadda marka walaal maxaan u dhimay color correction, colorkaan rabnaa inaan farta colorka color correction aan jiro wala dhaw, yaacna muqaalka aan rabnaa inaan colorkiisa fiican u hayjin maalasha. Maasha cadiinka inaan yaacna maalaa iftiinka ku badan inaan iftiinka ku dhino. Color inaan ku darnaa rabnaa muqaalka aan qurxino color correction la marka taas ayaan ku toosay. Maxatimaanaasa Windows ayaad ku dhufanaysa. Marka Windows walaal ku dhufatay maxatimaanaasa lumetri color ayaad ku dhufanaysa. Marka aad ku dhufatay waa taa maasha colorka laga hayjiyo. Markaas aan androgyno kuwan. Markaas walaal maxay maanaysa basic correction ayaad maanaysa. Maashan kan creative halkaas aad maanaysa. Marka imaatid yacna adobe kan muxuu wataa, adobe premium muxuu wataa, kuwa aad diyaarsan ayuu wataa. Sida hadda u jidno kuwan oo kuwa diyaarsan ama ku dhufo marka walaal shaashada marka ku dhufo blue waa kuu fuush, waayo taas kale haddaad ku dhufatid oo taas kale hagaajinaysa. Marka tan aan rabnay hagaajino calaamada blue waa kuu saarnaato, waad ku dhufani. Marka kuwan walaal waa templates, waa kuwa diyaarsan waay. Si aad u jeedid hadda noocan oo kale haddaad rabtid waad ku dhufanaysaa. Marka soo maartid apply, markaas tii hore ayaan fiirinaynaa noocaas ay u ekeed, haddana noocaas aan ka dhignay. Marka walaal kuwan haddaad rabtid inaad ka dhintid wax yar ka markaan ku badinayna waay, haddaad rabtid inaad ka dhintid halkaas aad imaanaysaa, wax yariis aad ka dhimi si yacnaha natural u noqoto. Marka walaal kuwan xataa waa isticmaali karta, waa kuwa diyaarsan. Haddaad rabtid adiga yacnaha kuwa haddaad rabtid inaad diyaarisatid oo hagaajisid. Marka kan maxaa leenahay kan waa iskaga baxana. Marka basic-ka imaanana, marka basic-ka imaano haddaad rabtid expose-ka wax yar ku dari kartaa. Soo maarta highlight-ka waa iftiin zaad aan ku kordhinay, haddaad rabtid waad ka dhimi highlight-ka sidoo kale asagana. Adi ballanta tijaabo yacnaha muuqaalka meeshu ku fiican yahay adaa garani. Marka insha allah walaal saasaa u tijaabinaysaa. Marka hadda waa fiirin kartaa before after, saasaa u fiirin kartaa. Marka hadda walaal hadda lacala haddaad arkin kalarkan halkaas kala soo bixi kartaa Windows si horaan kuugu sheegay halkaas uu ku jiraa. Marka walaal hadda muuqaalkeen hadda kan bas ayaan ku yacnaa effect-ada color grading-ka halkan muuqaal bas aan u sameeyna. Markaas maxaan rabnaa muuqaalada oo dhan aan u sameeyna. Markaas maxaa sameeyni maxatimaanaasa maashan halkaas aad imaana maasha series aad ku dhufanaysaa. Markaas maxaad imaanaysaa taas aad imaanaysaa adjustment layer aad ku dhufanaysaa. Okay aad dhigi, marka okay dhadid tanaa soo qaadanaysaa waayo hadhow muuqaalada bedelka aad yacnaa muuqaal walbo aad kala gelin lahayd tanaa kaaga dhib yar. Marka muuqaalada idil hal mar ayaad saari kartaa color. Markaas waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid marka qaybta kalarka aad imaanaysaa aad soo maarta marka aan ka dhigno. Hadda kalar ayaan dooranana black iyo white ka saaran inaan ka dhigno. Marka aad ku dhufani marka si automatic ayuu u noqonaa soo maarta black iyo white. Marka kan layer kan wuxuu ku sahlaa yacnaha muuqaalka bedelka color walba kan aan ku darna. Hadda muuqaalka hor markaan sameynayna color effect bas kan bas aan ku darnay kuwan kale ma gaarayo. Marka balse kan ma awood muxuu ku siinaa anaa muuqaalada hal mar inaan wada color hal mar saartid. Hadda soo maarta muuqaalka markaan ka reebno kan baawarka hadda wajeeda kalarkiisa hore ayuu wataa, balse markaan soo jiino kalarkan ayaa fuuli doono. Soo maarta walaal green black and white kaas uu noqday. Marka walaal saas oo kale u sameyn kartaa. Tusaale ahaan haddaan rabno hadda inaan yacnaha aan export sameyno, hadda maxaa rabnaa walaal inaan export sameyno. Markaas maxaad ku dhufanaysaa calaamada tan ayaad ku dhufanaysaa calaamada blue tan aad ku saarnaato. Markaas saas u saartid maxaad imaanaysaa maashaas fail aad imaani. Markaa fail aad imaatid maxaad ku dhufanaysaa export, export aad u saari media aad ku dhufanaysaa. Marka media aad ku dhufatid shaashadan ayaa kuu soo bixi doonto. Marka walaal shaashada noocan oo kale ayaa kuu soo baxayso. Marka walaal formatka waa bedelaysaa. Formatka oo dadka isticmaalana waa formatkan, taas aad ka dooranaysaa. Marka aad dooratid yacnaha quality sidoo kale halkan ku hadda saaska soo maartid qiyaasahan saaska waa 9 MB. Markaas quality hadduu lacala saasku ka weynaado 1 GB malaas uu gaaro waad yareyn kartaa waana kordhin kartaa. Halkan aad ku kordhin kartaa. Marka hadda muuqaalka hadduu saaskiisa uu yaryahay saasa u kordhin kartaa. Hadduu walaal kuu batana halkan aad ka yareyn kartaa. Marka hore tan ayaa saarinaysaa.
هذا على يوتيوب أدرت أنا كقبل جريسيت وجران وبريستس وقوة ديارسن قبت يوتيوب كهذا سمر كيوتيوب كدرت يوتيوب 4K أدرت أنا كليكتيد يوتيوب 4K يكون فنا سمر كاس مقال كام حنقناية 4K يكون قناية مركب ولا أساس سمين كرتا أدرت مع كلي كرتا HD 1080 by 1080 by 10 كلي كرتا 10 by 80 أتكلي سمر كات كليكتيد سو كلا أساس كلي كرتا هذا ولا مقال قدوه يعني هذا سيه ران كوش هذا قوة بتنا سيه كله هل كنا كي رين كرتا كنا كي رين كرتا كاسا كي رين كرتا هذا مقال كمر كان كرونو سمعتي تو بدنا يا ما كوالا الناس عن قصة كوبا يا ما كوالا المقال كان ولا هذا تكشيت فضلا لو بقول لك عرنا إن جرسينه ولا التاسن هو على مركز عشر كوالا أنت عن قصة كوبا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.